xarunta maamulka degmada Marka waxa ay kamid tahay xarumihii ku burburay dagaal beeleedyadii ka dhacay magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo weheliyaan ku xigeenadiisa iyo maamulka degmada ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Marka oo shaqooyin muhiim ah lagu qabto bulshada. dib u soo celinta xarumaha muhiimka ah ee dawladda ayuu ku hoolan yahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose si bulshada ku dhaqan gobolka loo gaarsiiyo nidaamka dawladda. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Waafow ayaa sheegay in dhismaha xaruntan ay u qabeen baahi weyn. waxaan u baahanahay gudoomiye qeybaheeda kale oo dhimanay ayadana sidoo kale in nolol dhameystiro nolol dhiso sida maaragtay gurihii hore ee dawladda hoose run ahaantii mudane gudoomiye maamulkii degmadu inay shaqeeyaan ay diyaar u yihiin oo ay xafiisaskii bataan oo maaragtay office badan meesha laga helo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in dhismaha xarunta maamulka Marka ay wax badan ka bedeli doonto shaqooyinka loo qabto bulshada. kaabiyaasha adeegyada bulshada markaan leenahay 4 ayaa aasaas u ah waa xarunta maamulka marka ugu horeysa ee uu ku shaqeyn lahaa. maamulku waxa la rabaa inay dadka ay helaan meel ay ugu soo hagaagaan dawladnimada astaan ka mid ah. annagoo fulinayna marka awaamiirta madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah in dib loo soo nooleeyo dhammaan xarumihii maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelihii kale ee adeega bulshada saameynta ku lahaa oo ay ku xigto isbitaaladii ay ku xigto goobihii waxbarashada iyo saldhigyadii ciidankaba. Maxamed Juba warbaahinta qaranka magaalada Marka.